warsaxaafadeed wasiir cabdillaahi abokor maxkamad ayaanu la tiigsanaynaa labadii maalmood ee u dambeeyay waxaa warbaahinta maxalliga ka baxay hadalla gefa oo ka soo yeedhay wasiirka howlaha guud ee somaliland cabdillaahi abokor hadalka wasiirka ayaa ku saabsanaa in tv aanu magac dhabin hase yeeshee uu bulshada la wadaagay tilmaan ah inay dhowaan waraysteen sheekh cali warsame xasan oo ku geeriyooday stadii 20-kii bishii shanaad ee 2022-ka dalka urdun allahow naxariistee tilmaantaas oo caddaynaysa inuu ujeedo tv ga cba oo isagu waraysigaas ka qaaday shiikha taariikhdu markay ahayd 4-kii bishii 4-aad ee 2022-ka waraysigaas oo ahaa barnaamijka qur-aanka iyo soomaalida wasiirku waxa uu ku sheegay tv ga inay leeyihiin shakhsiyaad xag jir ah oo ka soo dagaalamay waddanka etoobiya haddaba waxaanu hadalkan ku caddaynaynaa in wasiirku uu been ka sheegay arrintaasi xaqiiqaduna ay tahay sidan kow tv ga cba waa telefishin madax bannaan oo uu leeyahay muwaadin reer somaliland ah tv gan ayaa ka warrama waayaha nololeed iyo siyaasadeed ee ka jira geeska iyo dunida guud ahaan isla markaana ku caanbaxay hufnaan iyo dhexdhexaadnimo muddadii 3 sano iyo barhka ahayd ee uu jiray labo cba kama shaqeeyo xagjirnimo iyo fidno waxay bulshada ka mara kacaysaa inuu yahay tv-yada ugu dhowrsoon ee ku dadaala runta iyo soo gudbinta xaqiiqooyinka jira saddex in mulkiilaha tv-gu aan weligii ka mid noqon urur argixiso iyo mid xagjir ah toona waxaana wasiirka laga rabaa inaanu ka warwareegin ee uu soo caddeeyo warka uu sheegay si deg dega waxaanu ka xunahay in wasiirku si xushmad darro ku jirto uu been abuur cadugula kacay tv-ga iyo mulkiilihiisa mas-uuliyiinta iyo xirfadlayaasha ka howlgala tv-ga ee habeen iyo maalinba ku howlan ka shaqaynta qarannimada somalilan oo ay ka mid tahay tilmaamista iyo toosinta mas-uuliyiinta dowladda ugu dambayn waxaan halkan ku caddaynaynaa in aanu wasiirka la tiigsan doonno maxkamadda iyo sharciga sida ugu dhaqsaha badan ay u soo bixi doonto cidda fidnada iyo xumaanta kala gelinaysa bulshada somaliland beentu waa dhaqanka fulayaasha wabillaahi towfiiq war-saxaafadeedkan waxaa ku saxeexnaa agaasimaha guud ee telefishinka cba xuseen jaamac xaaji xasan